Isbitaalka Xaabe Cabdi ayaa ka mid ah isbitaalada qadiimiga ee Geeska Afrika, kaasoo sanado badan bulshada Soomaaliyeed u fulin jiray adeegyo caafimaad oo tayeysan. Inkastoo isbitaalka waayadii dambe aad loo casriyeeyay isla markaana si dardar leh loo ballaariyay dhismaha qaybaha kala duwan ee isbitaalka, ayaa sidaas si la mid ah dhinaca kale isbitaalka lagu soo kordhiyay dhakhaatiir ajaanib ahi, kuwaasoo khibrad durugsan u leh mashiinada iyo kiisaska kala duwan ee xanuunada guud. Ataawulla waa dhakhtar Ruushiyaan ah, takhasuskiisuna yahay cudurada guud sida baaritaanadooda iyo qalliimadooda. Assalaamu alaykum. I am Dr. Tawulla. I am from Russia. Magacayga waa Dr. Tawulla. Waxaan ka imid waddanka Raashiya. Waxaan hadda ka howlgalaa isbitaalka Xaawa Cabdi. Isbitaalka waxaa lagu daweeyaa cudurada kala duwan sida sokorta, cudurada ku dhaca kelyaha, iyo xanuunada cudurada guud. Ku soo dhawaada isbitaalka Xaawa Cabdi. Waxaan ka taxadireynaa caafimaadkaaga. Waxaan ku sii doonaa adeeg heer sare oo ku saleysan xirfad. Ku soo dhawaada Xaawa Cabdi Hospital. We are giving quality and professional services. Welcome Xaawa Cabdi Hospital. Waxaa si joogto ah uga howlgala isbitaalka Xaawa Cabdi dhakhaatiir ajaanib ah oo laga kala keenay wadamada ku kala yaala qaaradda Yurub, iyadoona ay xusid mudan tahay in isbitaalka uu si gaar ah isaga xilsaaro bulshada inteeda tabarta daran. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.